Mareykanka ayaa isku dayaya in uu burburiyo shir madaxeedka la qorsheeyay ee Ruushku la yeelanayo dalalka Afrika, taasoo qayb ka ah dadaallada lagu guddoominayo Moscow, sida uu ku sheegay wareysi salaasadii lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Sergey Lavrov ayaa u sheegay barta wararka ee Argent IFKT in Moscow ay ka duwan tahay waddamada reer galbeedka marka la eego xidhiidhka ay la leedahay Afrika. Weligay uma sheegin saaxiibadeena shisheeye sida ay tahay inay u noolaadaan, ma lihin ajende qarsoon, ayuu yidhi. Moscow ayaa isku diyaarinaysa shir madaxeedkii labaad ee ay la yeelato waddamada Afrika, kaasoo la qorsheeyay in dhammaadka bisha July uu ka dhaco St. Petersburg, kaasoo lagaga hadlayo mashaariicda kaabayaasha, tiknoolajiyadda, iyo weliba tamarta. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka si toos ah ugama jawaabin eedeymaha Lavrov, balse waxa la sheegay in Washington ay doonayso in ay xiriir adag la sameyso dalalka Afrika si aan wax uga qabanno caqabadaha guud ee naga dhexeeya. Siyaasadda ku wajahan Afrika waxay khusaysaa Afrika, ayaa lagu yidhi bayaanka Mareykanka. Waa Cabdixakiin Fiin, wararka telefishinka Sun News. شيء كبير، شيء كبير، السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka. Haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir shay kubir assalaam kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami.